waxaan ugu dhaliyay walaalow Streatham wuxuu dhinac maray nidaamka iyo dhaqanka diblomaasiyadeed, wuxuu u dhaqmay sidii uu yahay isagu madaxa ama maamulaha dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu ay ku yahay dhaqanka UN-ta, wuxuuna gef weyn ka galay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Waxaad leedahay waxa uu jebiyey ama waraaqdaba ku sheegteen habaamuuskii iyo dhaqankii aboonaa ee xafiiska qaramada midoob ee Soomaaliya ee fargelin ayuu sameeyey leedahay, bal faahfaahin naga sii qaabkii ayuu u sameeyey sida. Marar badan ayuu khaladaad sameeyey, uu warar uusan qofna kala tashan, san dowladda kala tashan uu sameeyey, iyo warar aan uusan hubsanin. Tii ugu dambeysay waxay ahayd waraaq uu u qoray wasiirka amniga oo ula hadlayo sidii isagu uu wasiirka amnigu isaga ka tala qaato. Marka go-aankan aad haatan soo saarteen, miyuu ka dhigan yahay in gebi ahaanba waddanka uusan ka shaqayn karin, ama haddii uu hadda joogaay tahay inuu isaga baxa, mise waxaad sugaysaan jawaabta xogayaha guud ee qaramada midoobay? Waddanka Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah oo madax ka ah dad Soomaaliyeed, iyagaa go-aanka iska leh, qofkii Soomaaliya ka shaqaynaya qofkan ka shaqaynayna. Marka waa loo sheegay xogeeyaha guud iyo Haytham labadaba waa loo sheegay, wakiilka xogeeyaha inaan Soomaaliya laga rabin waa loo sheegay. Waad u sheegteen xogeeyaha guud ee qaramada midoobay in Nicholas Haytham aan laga rabin Soomaaliya. Haddii uu joogo kaba soo qaad maanta magaalada Muqdisho oo xafiiskiisa uu joogo, maxaad ka samaynaysaan? Maymay, waxaan u sheegnay dee inaan waddanka laga rabinin. Taa maxay ka dhigantaa marka inuu waddanku isaga baxa? Haha, haddaan waddanka laga rabinin persona non grata waxa weeye waddanka waa inuu isaga baxa. Marka ilaa goorme ayaa doonaysaan inuu waddanku uga baxa? Sida ugu dhaqso badan, inta uu ku urursan karo maxaa la yidhahda. Waxaad tiri marar badan waxa uu qaatay go-aanna uusan cidna kala tashan, soo kama madax bannaana dowladda oo xafiis qaramada midoobay ay leedahay oo go-aankiisa gaari kara, waxyaabaha uu inku dhaliilayana sheegi kara sax xaq umuusa laha? May walaal, kama madax bannaana dowladda Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan oo qarannimadiisa isagu iska leh sida dalalka kaleeto. Anigu UN-ta kasoo shaqeeyey, waan aqaanaa dhaqanka UN-ta, haddana wasiir arrimaha dibadda baan ahay, waan aqaanaa arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga si u shaqeeyo. Wakiilada dalalka ama ha noqdeen diblomaasiyiin dalal matalaya ama ha noqdeen kuwa UN-ta matalaya ama kuwa hay-ad kale matalaya, wixii ay tabanayaan ama ay la tahay shaqadoodu khusayso way kala hadli karaan dowladda Soomaaliya, laakiinse kama ay madax bannaana umara dhaqmi karaan sidii iyagu dalka ay maamulaan oo iyagu madax ka yihiin. Dowladda federaalka waxay horey usoo hayeen maamulada ka jira waddanka sida maamul goboleedyada, haatanna furin kale ayaad isku furteen oo ah in xafiiskii qaramada midoobay uu loolanin kala dhexeeyo. Marka furimahaas oo dhan sidee baad ku maaraynaysaan? Horta jimcadda qurmaha ka dhexaysa loolan nagalama dhexeeyo, hal nin oo malaha ismooday inuu isagu dalka Soomaaliya ka taliyo ayaa loo sheegay inuusan dalka Soomaaliya ka talin, si uu ogaadana la yidhi waddanka ka bax. Hay-adihii kaleeto UN-ta way joogaan, wayna raacaan nidaamka UN-ta u degsan iyo sharciga u degsan dalka ay martida u yihiin ee Soomaaliya. Arrintan kaleeto oo aad sheegaysid oo u dhexaysa dowladda dhexe ee federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada waa arrin dad Soomaaliyeed u dhexaysa. Siyaasadda waa la isku khilaafi karaa, waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin lama barbardhigi karo taas ninka UN-ta ka socda oo aan Soomaaliga ahayn oo meeshan ku yimid heshiis Soomaaliya iyo u dhexaysa UN-ta, kaas oo faraya inay si gaara u dhaqmaan waafaqsan nidaamka UN-ta iyo tan sharciga dalka intaba. Marka isagu waa nin marti oo waqti kooban joogi lahaa, marka isagu waa laga cayrin karaa.